عبد الرحمن أحمد علي حقيها ريمها كده حسبي عدالة دي أدري الكويد وقيبه كم يدور في ديانك كل هذا يقود هرقيسة أي وحو سيادك جواب قبحي هذا لك صوبحي ما يرد مقالو ينك قبلي يسيدو كلا بربرا كواسو كو هذانا دعوة ده حليقان حسبي قويد وكو وضو مدنيال كترسن كليا شرديقان كدالك ورارك كل دوان كصوبحي ما يرك قبلي يا ما يرك الدقمدة بربرا ورتمرك وروحا إن مضو أي لمر أردلاعيه وما يردقمو وقولها الديجان كود دورتي ما هم ماير مركي هرا الله دورتك صباحي وحأركي سين إن من نيجي يحس بي كمان بحن من وي وكوا مقالدي أيكو كل هاللي إيه من كل هاون كجب حناي وأنا جا كجب حناي أو تغيرة كل برنا كل مية من نقولي هي كمان بحن وحوي تغيرة شيدون بحاجة تجي أنا جوان كشرنا مركب والله يروح عليه باش باش دمبي عليه إلى دمبي لانت انت ساعدين يسا انت عن لين كسو وقين الله يفشلين نيلو وانو كبحنا تاسو واحد موجين يسا كالسون درادة يقوان درادة سياسية ده يسا واحد انكلو الكن إذا كنت دوني عينا ندك عدايو إنا انو انو وحا شرعي ان دوانقلين تو قد بني عديمه هو دي حينو وان هذا اللي دو وحبن نقب الدليني waxaan iyagu soo jeedin lahaa war magac hadda heli lahaydeen intaas idin ku filan manfaad ah heli seen wixii lahaydeen qoro wa qaateene maanta kaarkiina dhigtin siyaasad wax ku jirtaan is xasiisan oo aad u hoggaansataan khaladka sharciyada gasheen oo siyaasadda hufan ee dunida laga yaqaan ku dayataan baashan siyaasadda magaceedu ma halkan ba ku dhintay waxa weeye waa hoggaamin weeye siyaasa wa leadership weeye siyaasadu waa inay barayd noqoto qofka wax laga daydo oo qofku markuu dambi galo wuxuu mutaystay oo aqbalo hadaba waxaad moodaa inuu maayirka berbera hanjabaad iyo kalsooni fara badan qabo abdushkuur waxaan leeyahay markii horena wixii aad ku tagtay ee aad kaga baxday xisbiga qabyaalad buu ahaa qadiyad ma ahayn adiga dhowr jeer dalishaday markii jamaal sidaa loo galay markii jamaal sidaa loo galay shamaal markii aan kuma soo raacin qadiyada qabyaalad bad ku soo raacday markii damar qabyaalad bad kaga daba tagtay kuwa kale ee ku raacayna waa kulan mid hadii ay noqoto markaa wixii aad ku tagtay in qabyaalad noqoto waxaad imka isku haleynaysaa in qabyaalad noqoto anagu wax dana oo aanu ka leenahay ma jirto wax dana oo aanu ka leenahay ma jirto waxaanu doonaynaa inaan cadaaladda Soomaaliland inta aan la gaarin waqtiyada xasaasiga ah meel ku ogaano oo ma doon cadeyno inay noqoto cadaalad xisbiyadu hadhow markay tartamaan ee madaxweynayaashu tartamaan kala saari karta iyo inay noqoto cadaalad umar khaati furta inamada markii horena beelnimada ku baxay imankana isku halaynta ay qabaan aanay meel kale oo sharci ahayn ee tahay beelnimo wadiki arkay waxay ku ololeeyeen ee isku difaacayeen marna qodob sharci isku ma difaacin mar walba in beeshooda ka hadlayaan ay raahdan reer hebel baa lagu soo duuli ay ahayd imankana isku halaynta qabama beelnimo hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay maxkamadda sare labadaba anagu sharci baan uga fadhinaa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.